war kala maana yaan inii warame war ma haysiine na war yaa ku shageynaan war hayn war horta maadaana wareystay waadiga nooga bilaabay war ma haysaan war jacayl indhaha laga garta war waxa la yiri kor waayel waa wada indho war waxa kala maqli jiray maanto kala na madaxa na furan war ma kubciya geedka yim saayel cidi ima farte fartaan doonaan qoraa oo hada gorgorinta wuxuu ku daray bakra daleelama laho waxaan doonaan falaah war inaan falantiin horaan u ogaa waxna la idin ma sheegi kare war dalaba u dhajima dilish shukaa ha tufayn aadin ha tufwarka warmada iyo farti maayga hadii la qoray xitaa dadka ma xamanaysa war han naqasinnina war weynaan idii wadnaa ee maanta waxa madaxweynuhu furay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka waqtiga orod badana oo hadda afar kalfadhi le ma hartay ororta dawladdii hore xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daqiiqada u tiray jiray tan yaa u tiraya war shaqadaas tookadan waxa haya Abu Jahsha bin Jahsha oo boola fadhiya warba oo soo laban dalka xaalad degdeg ah ku jira markii fatahaad u dhacday muxuu yahay kalfadhigaani war awl ma la taagnaan laha xagee la fariisanaaya dadkii biya Ariyana Bashir neera haw raba baarlamaankii Puntland ee waa ogaay wixii dhaxmaray Abdul Adan fahmina waxay ka maree baba waxaan weynayaa heli kara war Cabdi Kuus miyuu san ogeyn madaxweynaha dani inuu yiri faanka waa jacayl lahayd Soomaalidu hanoogu roonaad war ma doorashadii buu qabtay oo hadda Puntland ma waxay ogolaatay dastuurka Soomaaliya in la dhameystiro war Ruushka sidoo ku ogolaanaya Ukraine in midu yaro ku biirto oo waye mashiinaha ogol inay Taiwan ka goodo war Soomaaliya inay ku biirto urur goboleedka bariga Afrika Ethiopia waa diidi weysa war wala weynay Soomaaliland fariqelinta ka daaya war baba dastuurka bidla waxa ku qoran Soomaali haddeen la baadi goobo war dad inay wax sheegsheegan raba wax looma sheegi kare waxaan idin sheegi lahaa ha sheegsheegine shootee aan shaqa yadeeg jiray nin sheeg warmadeeyo waxa kale la yiri wixii la sheegay mar dhowon la sheegin waxba sheegi ma war waxa kale la yiri ku sheekeye ka sheekeye hala sheekaysan war kala maanay Allah idin caafiye maanta waxa furmay fadhigii afraad ee baarlamaanka waxaan dhihi lahaa adoo xil dibaan matala magaca Soomaali weyn marna waxay soo oran macaash maanta ay ku dagan tahay macnaha waxaan oga socdaa dadkaad madaxdooda tahay malaayiin waxa ku jira maciin iyo raba gargaar kuwa maqalkiyo indhaha mar hore waayoon lahayn meel ay ula ciirsadaan ogow mudan oo ogow inay marti ku yihiin dastuurkana meel marshay hadaa doontaan maya adinka muran noogu filan warba waxa baarlamaanku iyaga doortay madaxweynaha war doorashada Soomaaliland waa fariicood war kala maanay maanta madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaanka khudbad leh u jeediyay wuxuu ka sheekay hal sano iyo 8 bilood oo xil ka hayay war Xasan Sheekh Maasay oo waqtiga isku tiriyay in mucaaradka u tiriyay ahaade is xisaabi inta lagu xisaabimiyada maqli jirin arriyada way iska hadlaysiina waxa la yiri nin doorasho ogol daqiiqado looma qabto war dabow madaxweynuhu intii furmaha wareegayay waqtigiisa baa ka jadhaanin war kala maanay waxba la diimay sheegay kala warkana waa ku soo boodiinay madaxweynuhu khudbadii oo baarlamaanka u jeediyay wuxuu ku soo gabagabeeyay baarlamaanka Soomaaliyeed oo walaalayaal shan qodob ayaa noo taala saddex beesha caalamka laga rabaa labana anagaana laga rabaa saddexdi beesha caalamka laga rabay labadana laga rabo waa ka rajroyiin sababtoo ah mid ka mid ah wuxuu ahaa ku biiritaanka Soomaaliya oo goboleedka bariga Afrika labada kalena waa deen cafinta iyo qaadista cunno qabateynta hubka bisha December ayna hirgalayaan labaduba labada Soomaaliya laga rabana waxay tahay oo yiri koow shabaab in dalka laga saaro iyo qodobka labaad oo ah dhameystirka dastuurka labadaas anaga inoo yaalaan oo yiri nimay ku hartay hawlo haysaa ma yiri arriyadaha madaxweynuhu waxa kale oo yiri Soomaaliya kala ma reysa karta waa isku reysa karta sababtoo ah lama kala weyna waa la isku weyn yahay war xisaa Soomaaliland ba war dadka iska reebina waxa la yiri shan farad hadan la isku qaban fool ma dhagayaan wali ka la reey farto shireed iyo fool dhigaas ama safara biyaas ayee madayo faradigaas bad bilowda war Cabdillo farta maayga miya faradigaata lagu soo daray warba madaxweynuhu markuu baarlamaanka la hadlay hadda gacanti wali ma u shakaalay waradaga halkanku waa ka go'an yahay war xubin kamid baarlamaanka la sheekaystay wuxuu yiri labada qodob ee madaxweynuhu sheegay in nagala rabo meesha caalamka afar fadhaan ugu darnay maayagu dhameystiraan war xubin kamid aanan la sheekaystay waliba yeeray marba hadii madaxweynaha furuntina in gadiraana wal alla walaa inoo fado sahihana war abuun guurana wuxuu yiri maanta baarlamaanka mudanaha la doorto oo madluun dib ku raagtiyo maras iyo agoon iyo calan muruga oo iyo mashaqiyo wareer iyo mixnad baa ku sugeysay adiga u madaxo mawla ku xil saaray maare dhibaatada samirkana ha moogan ariyadaha mudana ayaashu maal maahan murunkii meel soo kay dhigeen mudana ayaashu maal maahan murunkii meel soo kay dhigeen abdilla waxaad kala ka tagtay mooshiina kama marmayaan ruuxa kala la yiri dastuurkii iyo hawliisa isqabadkii iyo doodihiisa mudday daala dhaceene dadaal badan iyo dulqaad in la isugu soo daro mar loo duubtaan qaba wargudoomiyaha golaha shacabka aadan madobe oo ka
hadlay kala fadhiga baarlamaanka maanta furmay wuxuu yiri hadii aan qawaarij dalka laga xoreeynin dowladnimada maystire lama helayo marka waa in laga wada shaqeeya sida argagixisada loo ciribtiri lahaa buu yiri warda ashee shabaab hadii la isku daro wax isma doorshaane dagaalkii halku maray haya duqa ma weydiyay wargudoomiyuhu si qawaarijta loo soo afjaro xilibanada ma ku yiri tuutaha gashada wargudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo baarlamaanka maanta la furay ka hadlay wuxuu yiri danaha shakhsiga iyo waa in la kala saaro danaha guud danaha shakhsigaana waxay ka hor imaanayaan inta dastuurka la dhameystiro wuxuuna sheegay kala fadhiga hore ee baarlamaanka labada gole inay wada shaqeyn fiican yeesheen arriyadaha samayay Cabdulla arrimaha mugo fiirfiirsha ku wareerana waxa uu yiri ma waxsan oo yin socdaaya saada yar lagu saaxa ma waxsan oo yin socdaaya saada yar lagu saaxa wal walweynay doorashada Soomaaliland diyaarad bay soo saarantahay goortay saxmaysana lama oga war diyaarada shalay muqdisho dul wareegaysay helicopterta ahayd wal ma ixtiraafkii bay sidee warwarka naga dhaxgelinay waxay sidee boor weyn ay ku qorantahay cadawgeenu waa qawaarij warbargaro baabuur iyo bajaaj baan ogeyn boor la soo suree bayraqdar miya lagu sawiray baaqa madaxdeena war bisla marba hadaad aragtay bayraqdar oo boor ku sawiran yahay guushu ma foga war guushu waa la gaarayo ciyaartoyda Soomaaliyeed ee maanta la ciyaaray dhigooda Rwanda hal iyo ebera looga adkaaday marka hadii Soomaali hal iyo ebera looga adkaado waa iyadoo la iska guuleystay horta calanka Soomaaliya garoonka ma laga suray ciyaartoyda Soomaaliyeed markay banooniga wataan wariyaha tabinaya Soomaaliya malaha debis wariyarmigu waxay yiraahdeen marka xaaladaha banooniga laga hadlayo hadii banooniga ku dhaafay aninku ku dhaafin war hadda ciyaaru maanta waa badnaayne Liverpool iyo City waa arkayay war ciyaaraha siyaasadda ku mashquulsheene Soomaaliya hadda dad ogtiin waxay si rasmi ah uga mid tahay wadamada ku boobay urgobaleedka bariga Afrika ee loo yaqaan East Africa Community hadda ganacsi aada hadda arushadu kan ma ka furo karaa anigu war hadda ma waxay leedahay fake content ee Uganda oo la shaqeyn kara East African Community warqad ay ku qoranta hadaad qaadato waa ku aadi kartaa war xitaa kala maan geedka ku yaala Kigali waa tusoo qaban kartaan umba waa amayna dardaran iska jir sareenka dadahay Afrika iyo xaafadii inaad ku mashquulsan tihiin waxa maalintii labaad socda maxaa bisdaafsiga Falastiin iyo Israa'il Hamasna waxay noqdeen in lala tashado maahan uraan laga tashakirin arriyadaha warkiyo koobano koonba ku jira waa xaq in lala tashado waa xaq